لحي أفرتن حلدبان وكمد حلدبان هذا قلها وكلا ذا سومالي لان أي دعوة كردنا حير كافرستا أرورادا سياسة ذا سومالي لان أجد بي محكمة ذا دستوريغا خلاف قلها وكلا ذا سومالي لان السالكا كوهايا حير كافرستا أرورادا سياسة ذا سومالي لان أي سببي إن كالفردية دي قلها وكلا ذا سومالي لان آني قبسو من حلدبان ذا نور بهين تقولها اللي أفاف كهري محكمة ذا دستوريغا سومالي لان aya nasiib darro ku tilmaamay in khilaafkaasi uu sababay in fadhiyadii golaha wakiilada Soomaaliland ay u qabsoomi waayeen xeerka furista urada siyaasadda Soomaaliland oo xildhibaanadu aad ugu kala aragti duwan yihiin waxaanu saacadana joogtaan oo 12kii barkii duurnimada ku suganahay maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana maxkamadda dastuuriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland walaalayaal wax dhibaato oo kale kajirta golaha iyo qaranka midna ma jirto laakiin golaha wakiiladu wuxuu isku qabtay laba qodob oo sharci ah labada qodobba dastuurka ku xusan yihiin xeer madaxweynaha loo gudbiyay oo madaxweynuhu soo celiyay ayaa golaha wuxuu isku qabtay waqtigii loogu talagalay madaxweynuhu ku soo celiyay iyo kuma soo celin qayb naga mid ah golaha wakiiladu waxay leedahay waxa loo raacayaa soo celinta madaxweynaha qodobka 77aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland 64 mudane oo halkan jooga oo gudoomiye ku xigeenkii golaha wakiiladu ku jiraana waxay qabaan waxa loo raacayaa qodobka 78 ee dastuurka loo raacayaa waxa weeye qodobka 77aad hadii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday hadii madaxweynuhu 22 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saax iyo faafintu buu wareejinaya oo uu wareejiyay golaha wakiilada inuu faafiyo shaqo kale oo golaha wakiiladu u dirinay ma jirto halka hadii uu madaxweynuhu ku soo celiyo 22 maalmood gudahood qodobka 77aad uu xusayo in goluhu uu soo jeedinta madaxweynaha cod u qaadayo taasoo dhigaysa inuu golaha wakiiladu soo jeedintii madaxweynaha ku raaco ama uu ku diido xeerka 53 maalmood buu madaxweynuhu haystay wuxuu ku sababeeyay madaxweynuhu inuu vacuum jiray golayaasha qaranku vacuum ma galan secretariatka jooga xeerka marka la soo celiyana wax rasiif gareeya oo qabta secretariatka qabta sidoo kale gudoomiyihii hore ee golaha wakiiladu waa kii gudoomiyaha cusub ee golaha wakiiladu xilka ku wareejiyay shacabkaanu soo ugu iftiiminayna in arrinka la isku hayo point of law yahay not the politics golaha wakiiladu ma qabto doorashooyinka ma sameeyo timeline ka doorashooyinka commission ka doorashooyinkaas kale mas'uuliyadda qabashada doorashooyinka waxa saaran tahay madaxweynaha jamhuuriyadda in la siyaasadeeyo maaha mar haddii golaha qaranku uu waajibkiisii ka gudan kari waayay in uu labada qodob ku kala baxo oo qol leedahay inuu cod u qaadno oo aynu wax ka bedelkii madaxweynaha u qaadno qol kale leedahay war ma xeerku wuxuu ku muddadaafay gacantii madaxweynaha codsi tafsiir sharci anagoo ah mudanayaashii golaha wakiilada ee aqlabiyadda ahaa anagoo ah 46 xildhibaan oo golaha wakiilada ah ujeedada aanu halkan u nimid inaanu halkan nimaadno markii hore sax ma yahay waxa aanu isku haynaa waa wax cad oo wax constitution-keenu caddeeyay oo waxaan dalka waa waxaan dalka hore u soo marin waxa weeye xeer number 14 oo xeer dhaqangal ah ayaa doodaasi waxa weeye dood aan jirin laga abuuray oo laga abuuray inuu xeerkaasi mashruuc sharci yahay waxaanu waxaa sax ah in xeerkaasi uu yahay xeer dhaqangal ah oo ay wax sida ay caddeeyeen garyaqaanada madaxa bannaan bulshada kala duwan ee waxa weeye dalku xeerkaasi wuxuu waajibinayaa waajibaad dastuuri ah xuquuqaad siyaasi oo bulshada ah golahayagii siyaasadda ku yimi inaanu ummaddiina soo dooratay xuquuqaadkeedii siyaasiga ah halkan ku dhaawacno oo waxa weeye aanu xuquuqda keliya lahaayeen inay ra'yigooda cabiraan oo siyaasad ku cabiraan aanu dhaawacno waynala noqon weyday xeerkaasi waxa weeye xeer 22kii maalmood dhaafay siduu sharcigu tilmaamayo qodobka 77aad ee dastuurka farqadiisa lixaad waddada loo marayaa waxay xeerkani
إن شو الجدون خيجو فافيو سأصعد واحد إن شو الجدون خيجو فافيو تيبانو أنا مركانو وضني أسوال بانو قلني شو رجل ويدي وأصابتك ينتهي إن أنا محكمة دي سر إسولا صن قنا محكمة دي سر كورجلينو ما دام قوله قول الدستور كأكو أساسا ويهي قطب دستوري أنا تشبي إن محكمة دي سر وحاوية تفسير شرعي بحيشو بحيشو أو أي صو صارتو aad baan uga xunahay in sharcigaas waxa weeye maanta waxa weeye halka ku cande dowladnado maxkamadda waxaanu ka rajaynaynaa procedure sharciyun bay mari doontaa insha Allah qaraar bay soo saari doontaa anana qaraarka insha Allah waxa ku qanci doona anagu horta waxaan u dhaaranay wadanka dadka iyo dastuurka inaan ilaalino qodobka 8-aad ee dastuurkuna wuxu leeyahay xildhibaanadu marka shaqadooda gudanayaan waa inay si waafaqsan dastuurka u gutaan iyo xurisadkooda annagoo ka duuleyna taa halkan waxaan joognaa waa maxkamadii dastuuriga ahayd waxaanan u nimidnay qodob dastuuriye inay tafsiriso oo isku qabsanay Soomaaliland marka isqabsato ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharci ah isku qabsato cid loo noqonaya oo dastuurku jideeyay waa maxkamadda dastuuriga waxa weey dastuurku wuxuu qeexayaa 22 cisho waa la ogyahay diiq bay ku tahay madaxweynaha 22 cisho waase loogu tala galay dadkii dastuurka qoray way ku tala galeen inuu diiqada ku jiro aan 22 ka la dhaafin wax cudurdaar oo loo sameeyayna oo dastuurkaasi u sameeynaana haba yaraatay ma jirto marka mar hadduu 22 ki aanu ku keenin waxay arintii timi shir gudoono wareejiya oo faafiya waxa yimi anaga halkan waxaanu nahay 64 xilibaan baanu warqad ku wada saxeexnay aanu maxkamadda kaga codsanayna in dastuur ka fasiraad ay ka bixiso qodobada aanu adeegsanayno bayna adeegsanayaan 78 iyo 77 annana ku waas aanu adeegsanayna marka inay maxkamaddu tafsiir ka bixiso lagama maarmaan ayay noqotay way diideen inay maxkamadda nala yimaadaan saaxiibadayo oo golaha nala ahaa waxaanu niri war haddaynu di halkaa iskala taagnay xeerki waa dhaqangal aanu leenahay idina aad leedihiin maaha de meesha loo noqday dastuurka inoo fasirta aan isla aadno way naga diideen markaana saasaana keentay maxkamaddana waanu ka diiwaan gelinay dacwadii de wasalaamu calaykum gwaanka maxkamadda aanu sugeynaa waanka maxkamadda aan sugeynaa waan ku qancaynaan xilibaan maadaama xilibaanadii golaha wakiilada halku dhameen ma laga yaabo in khilaaf ka leedahay hadda waa ka hortageynaa inuu sii fido waxa weeye waxaanu nimi meel dastuur meeshii dastuurka anagu maan qarmaanaan jafin wada qarda jeexana maanaan marin halkii dastuurka lagu fasiri jiray de ayaanu nimi waxaanu ku qancaynaa wixii ka soo baxay Xamse Xayid wararka laantaafka Soomaaliga CBA TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland